وزيرادة وزارادة همالية ديسدو كلاتو حنانا دو حولها سوماليلان قدوميا هايد شقالها الدولادة إيو مسوليين تمامل كقوبل كتولي ريامان تسيو دجير وحي حاري قوغا جران حافيسك هايد شقالها الدولادة يسدو كلاتو ماحد كتو برادة هايد شقالها الدولادة قوبل كتوغدار سدو كلاتو مسوليين تاسا يو وحي توبر سوحرين سدويا شكل دوان اللامها الدولادة توبر كاسو مدوغ سعودي مقالة برعو مناسبة دنو يقوب چوكو هايين مسوليين تن يسدو كلاتو يسدويا شنك فايدس tababarka ayaa wax u qoray intiba ka hadlayga sameey ku xigeenka macadka tababarada ee shaqaalaha dawladda Soomaaliland Mustafa Ahmed Maxamuud iyo sidoo kale taagasimaha macadkaasi Guuleed Saleeban waxaanay ku dheeraadeen macadkan tababarada ee shaqaalaha dawladda iyo muhiimadda uu dhigan yahay in laga furo magaalada Burco uga mahadcelinaya gudoomiyaha ee shaqaalaha dawladda darta cusub ee uu shaqada geliyay iyo inuu xafiiska noo daahfuray idinka oo arka sidoodoma wada dhameystaan laakiin tababarkii ugu horeeyay ee gobolka Togdheer loogu talagalay madaxda ugu sareysa iyagoo mashquula oo tababarku 9ka bilaabmayay ilaa 12ka socod waa tababar 100kiiba 100 intay ka qayb qaateen jeedooyinka laga leeyahay waxa weeyaan ugu dambeyn in shacabka ashuur bixiyayaashu ay helaan adeeg hufan oo tayo leh oo aqoon iyo cilmi ku fadhiya marka waxaan leeyahay waxa weeyaan waa hadaf weyn oo la gaaray waa milestone aynu gaadhnay dhammaanteenba waxay u baahan tahay ila tababarada ka faa'iideysataan sidoo kale waxa halkaas ka hadlay xubno ku hadlay afka isduwayaasha laamaha dawladda ee gobolka Togdheer iyagu ka faa'iideystay tababarkani maanta waxa farxad ino ah inuu ino furmay institution-ki ee maxay ahayd oo shaqaalaha dawladda tababaray waxa rajaynayaa marka inaynu ka faa'iideysan doono qaabka loo birbeer gareeyo mashruucna ma noqdo laakiin kan baanu ka baranay sida gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Farxaan Aadan Haybe barasabka gobolka Tuulo Raxmse Maxamed Cabdi wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Xasan Gaafaadhe iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Soomaaliland Saad Cali Shiro iyaguna halkaas ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado tayada shaqaalaha dawladda Soomaaliland inaannu u fakirro u sacyino u baadi doono sida ugu qurux badan ee adeeg hufan ay qarankeenna iyo shacabigeennu u heli lahayn taana waxa qayb ka in la tayeeyo shaqaalihiisa taasaa keentay inuu xafiisada gobolada soo furro maxalka tababarka shaqaalaha dawladda ee gobolada barigana aynu Burco ka hirgelinay taana waxa suurtageliyay hiraalkii iyo visionkii madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan rajaynayaa inay wax weyn kusoo kordhiso tayada shaqada iyo shaqaaluhuba inay kobocdo gobolada bariga oo inta badan ka hadli jiray cabasha ah inay hoosayso xafiiskiina uu idin joogaa sidii cabdisheegay shaqaalaha halkan baa laga diiwaangelinayaa waxaan wadnaa system aanu kula soconayno shaqaalaha isduwayaasha iyo gobolada ilaa wasaaradaha inaan xafiiskayga ka ogaan karayo inta soo xadirtay iyo shicibba inaynu maanta halkan ugu xafladaynayno 72 xubnood oo ka tirsan isduwayaasha iyo gudoomiyaasha hay'adaha dawladda ee gobolka Togdheer oo ugu soo xidhmay tababarkii u horreeyay ee lagu qabto dugsiga tababarka shaqaalaha ee gobolka Togdheer hadii la yeeyo imtixaanadaas in gobolada soo dhaadhacaan oo gobol walba inta loo qoondeeyay in meeshiisa loogu qabto oo lagu soo gaaro karina xafiiskana wax maanta qayb weyn ka qaadanaya in la helo saaxadii iyo xafiiskii lagu qaban lahaa waxaan ku raadinayaa imtixaanaadka aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa gobolka iyo hay'adaba kooxda runtii uga mahadcelinaya ciddii soo qaban qaabisay xafladan iyo tababarka aynu maanta soo xidhayno intiina ka soo qayb gashayba waxaa loo baahan shaqaalaha in la tayeeyo in la tababaro waxa nasiib wanaaga in labadiiba maanta inoo soo dhawaadeen oo halkan inoogu yimaadeen marka maadaama inoo soo dhawaadeen waxaynu u baahanahay inaan ka faa'iidaysano oo wixii laga barto aanay noqon wax lagaga dhaqaaqo marka shahaado yar la qaato ee uu noqdo wixii laga barto wax lagu dhaqmo xafiiska lagaga dhaqmo ayaa runtii loo baahan yahay ugu dambeyn gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland iyo waxa uu kormeer ku tagay wasaaradaha beeraha iyo sidoo kale wasaaradda deegaanka isagoo ugu dambeyntii halkaas gaari ku gudoonsiiyay isduwaha hay'adda shaqaalaha dawladda ee gobolka Togdheer waxa Khalid Bakayle wararka fogaanka xorta ee Star Burco.